ছোট সাহেব, আমি ছোট বেছি আর বি খুব লাভ আছে maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin aad iyo aad u qiimo iyo kaaya badan. Horta marka hore dadkii nolosha koowaad waxay siin jireen xoolaha, xoolina abaar baa lagu salliday, waa talo kalluunkii baa laynoo keenay. Dad maskaxdoodi iyo caqligoodi iyo cilmigoodi wax walba shaqeynaya, fire fishing ayaa fair fishing keer baa baan moodaa, fire baa fair waa fair. Carabkayga u sheeg ingiriisi ugu sheeg carabkiisa qallafsan ku dhaaday. marka mar hadday fair fishing loo keentay, saribadii laynoo sameeyey, kawaanadii laynoo sameeyey, dumarkii joogaan layna faansiinayo, iska cunal bahalka kuma wanaagsana. oo dee goosoo ilaa xalwad maayo, wuxuu waa kalluun la fuuleeyahay, wax yaroo kalluun leeyahay, wax lagu margarayaa buu leeyahay. markaa waa layna faansiinayaa, waxaa lay sidaana u kariya, sidaana u cuna, sidaana dhaha, sidaana sa. waa kuwa hableyna ka shaqeynayo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. ingiriis oo kala yaacay marka dadka caadda arkay. maanta waa maalin wanaagsan, the best day, the fairest test, marba test bay lahayd. test, yeah. marka waxa weeye waa inaynu fahanna ubadkeenna iyo awridiina iyo inankeenna iyo inanteenna iyo odaygeenna iyo islaantiisme waa inay fahmaan inuu yarto cuntada ugu sarraysa kalluunka sidaayo maalin wanaagsan iyo cadaanla aa ka dhacay yoolka. Okay.